madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu ka biyadiiday la kulanka ra-iisul wasaaraha waddanka itoobiya abiy axmed cali kulankan ayaana waxaa soo qabanqaabiyey madaxweyneyaasha jabuuti muritaaniya iyo sidoo kale nigeriya kuwaas oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ka dalbaday in uu la kulmo ra-iisul wasaaraha waddanka itoobiya abiy axmed cali hase yeeshee madaxweyne xasan sheekh ayaa ka biyadiiday kulankaasi oo ay soo qabanqaabiyeen madaxdani sidoo kale kulanka madaxda soo qabanqaabiyey waxaa ka mid ah ergega midowda afrika waxaana uu sidoo kale uu ka dalbaday madaxweyne xasan sheekh in uu la kulmo ra-iisul wasaaraha waddanka itoobiya abiy axmed cali si loo soo gabagabeeyo xiisadda u dhexaysa labada dowladood hase yeeshee madaxweyne xasan sheekh arrintani ka biyadiiday waxaana uu sidoo kale uu sheegay in ilaa iyo dowladda itoobiya ay ka laabanayso damaceeda ku aadan biyaha soomaaliya in uusan la kulmi doonin wadahadallo markaasi la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo ayaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay madaxdu ay ka wadeen magaalada Beijing ee waddanka Shiinaha halkaasi uu ka socday shirka Afrika iyo sidoo kale Shiinaha waxaana shirkan inta badan diiradda lagu saarayaa saruqaadida dhaqaalaha maalgashiga iyo sidii loo sii wanaajin lahaa xiriirka ka dhexeeya Shiinaha iyo sidoo kale Afrika hase yeeshee kulamadan ayaana sidoo kale waxaa la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo madaxweyne Xasan Sheekh hase yeeshee madaxweyne ayaa arrintani ka biyadiiday tallaabadan ayaana sidoo kale waxay ku sii aadaysaa iyo tallaabadan ayaana sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli xiriirka u dhexeeya labada dowladood uu cirka isku sii shareeraya muddooyinkii ugu dambeeyey iyadoona dowladda Itoobiya ay ku adkeysanayso heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland waxyaabaha kale ee kasoo kordho kulamo kale oo la filayo inay ka dhacaan magaalada Beijing ee waddanka Shiinaha halkan ay aad kala socon doontaan Bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamil ku shuban nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/1 afar gees airtime xidig 200 afar gees reseller xidig 300 afar gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo